بسم الله الرحمن الرحيم. وزيرك وزارة إسكارسينتي تكنولوجيا وزيرك الدولستا وزير الدولياشا وزير كحجي النذا وزارة وزير الدولياشا قرشينتا إيو مدحتوية إيو شقالها هلك جو دبانتين بقى رنتي وسلامتين فرحات قارة هي أجاسمها قوت فرحات قارة أي نقطة هي مشروع عن مانت إن أنا نجح دقنه حقيقة معها وزارة كلية ودس ميسة وحاول لي لو مشروع ووين وها مضحف كي يتياتر كي إن و وما لها أرجين إنه برشدة عن مدد الدير دب كل سود على دعيسة إيه دبا وكل دبا تيسنا يفهم كده ولن دي ماذا ينا وضع نورادان وزارة هكته وصي علمي وهكته وماشي لو قورا يا تكنولوجيا دا يا وعي قلين تبلشة دا قيب وينك قادتا واي اسو دواتي لا قيبتي ومهم سنيد و اه تي في راديه وحن رجينا يا مشروع عن مرقو دمايستر مو إن أي بنتلان يا سومالي با يا لندن تو مشروعات ونكسن وقيب كقادن دونا اسمها بلشة سومالية يا رنتي إن مددر أي دولة داني وحي آد ودد عليه سي تاب قلنتا يا اسمها دولة سل أدك وستيت كبنتلان وياشو ما دام وها ستيت كوهو ري إن فدراليزم كو ينو هيرجلي لغدا هذا سي ستيت يدا كلاتنا ee ugu noqdaan tusaale iyo meel ay ku daydaan waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay si nabdoon oo kala degan qof walba deegaankiisa ay dowladnimadu ku gaarto oo agabka dowladnimadu uu soo noqon mid meel ka fog loo doonto waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis dadaalkaas muddo dheer soo socday 23 sano soo socday dad fara badan waqti iyo maal iyo nafba ay soo galiyeen mirihiisa inuu soo noqon wax ayaara جيل بجيل كده بيسينو سيات كيو وحماشة دول النمط وطلدي ومد طلدا وحالي هذا كنا ولا يدك ومن ولا مركضات كحال ربط طلوا إن جعانتك خبصان ودول النمط جعانتك خبصان أو هرمرك هذا كشقيا أو حيابها عقبض دك أها إكسجولان أنت دتك وجراد كيس أسلا جارا ينا أنت مركز جرنسن مركز دول دو شقيا نسيا على جرب أسيد أي أرنتاس أي وأم بقاعد الهاين أو دول النمط وجارسين الهاين مركز wasaaradan waa halbowlaha fidinta wacyiga nabadda iyo deganaanshaha iyo dowladnimada marka wasaarad sahlan ma aha runtii maqaamka ay leedahay iyo sharafta ay leedahay in la siiyo loo baahan yahay dadkeenu mararka qaarkood waxa weeye meeshii dhabta ahayd oo dhismuhu ma aadaan meel kale ku mashquulaan ummad aan qiyam lahayn taariikh lahayn maaragtay si u jirto adagta haddii dadka dhan wixii dhan laga dhigo material iyo lacag waad ogtihiin oo bini aadanka meesha ugu weyn uu ku nool yahay waa ruuxda iyo maaragtay dareenka wasaaradaha dhisa oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo wasaaradan iyo wasaaradaha la mid ah ayaa aasaas dhab u ah dhismaha bini aadamka dowladnimadu waxay ka shaqeysaa waa qofka insaanka ka shaqeynaysaa sidoo uu horumarin lahaa marka waxaan rajaynayaa shaqaalaha wasaaradan tooska iyo kuwa aan tooska ahayn maxaa yeelay wax kasta oo warfaafin ka shaqeeya oo media ka shaqeeya oo isgaarsiin ka shaqeeya wasaaradan ku abtirsadaan marka waxaan rabaa inay juhuuddu
iyo dadaalku uu midaysnaado waad ogtihiin oo meedihu waa meel wax dhista haddana waa meel wax dumisa haddaan si wanaagsan loo jihayn oo maaragtay shaqaalaheeda iyo dadkeedu aysan marka mas-uuliyiinta wasaaraddan waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn dadka intiisa kaleeto oo ah bulshadii dareenkooda iyo wixii ku seexanaya wax ku soo toosanaya doosaan ciddii maamulaysa waa iyaga marka insha allah waxaan rajaynayaa mashaariicdan inay noqdaan mashaariic midho dhasha oo hadafka laga lahaa gaarta oo si dhaqso ah u dhammaata haddii ilaahay oo dhow haddii ilaahay idan ka dhigo waxaan rajaynayaa kambaniga dhisaaya iyo dhallinyarada hadda sharaxdeena waxa ayna tuseen wax la mid inaan aragno haddii ilaahay waan ku faraxsanahay kabaasitiga injineerada noo jooga hadda waxaan soo horumarnay wasaaradda qorsheynta oo dhismaheeda socda runtii muuqaal aada u qurux badan ayaa ka soo baxay oo maalintii aan dhagax dhigaynay waana la tusaayay waxaan islahayn sidaan muu ekaanaysaa laakiin haddaanoo gudaheeda gelin oo weli qabyo ah ayaa waxaa muddaa inuu muuqaalkeeda uu soo ifbaxay tanna waxaan rajaynaa inay sidaasoo kaleti si ka wanaagsan noqonaysa maalin maalinta ka dambeysa aqoonta kordhaysa imkaaniyaadka kordhaya farsamada injineeringka iyo dadka aan haysanaa sii kordhaysa marka dhismo dhismaha ka dambeeya waa ka qurux badan yahay waana ka kharash yariya xaqiiqatan kuwa horeeto dhib badanaa laga mutaysan jiray marka insha allah guul baa inoo rajaynayaa iyo in la iska xilqaamo ama kormeerka cidda ku leh dhismaha ama cidda dhisaysa labadaba inay sida ay tahay uga soo baxaan wixii lagu heshiiyana la fuliyo haddii ilaahay aad u mahadsan.